هان فربلم باكستا برنامج فيه وحنا بيها الشل شل بابور مو هاي لكن باركان بلم باكرة إلا سيدتها على الله دمبا فباركان سبحانه يا وحين بحض سلين الوافس حباركان كا مادام شل على مو هاي أما وحكي وحكي كان الله سعلنا إلا إنه بسنه مركا labadi gabdhood gabar waxaa laga helay banaanka oo ku filisay mid iyo gaarigiina weli way ku jireen weli hawshoodi way culus tahay marka koobaad waxaan rabaa inaan dhaho inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun oo aan tacsiyeeyo labada qoys ay gabdhuhu ka geeriyoodeen galabta labadii duhurnimo markay ahayd ayaan ku dhaqaaqnay inaan raadino ama baadigoob raadkii gabdhaha magaalada Jeska waa la iskala qaybiyey dad badan ayaa la ahaa sidii gabdhaha loo waayeyna waxaa lagu jiray raadintoodii markii ay shantii galabnimo ay ahayd ayaan waxaan aragnay booliskii oo meeshan hadda aan ku sugannahay ee laga helay meydadkii gabdhaha welina baaritaanka uu ka socdo oo taagan marka booliska ayaa waxay arkeen raad baabuur ama shaaga baabuurta oo maaragtay haradan iyo meeshan biyaha ku jiraan galay markaas ayay waxay bilaabeen baaritaan baaritaankii wuxuu hadba heer gaaro isku dhiibo waxay noqotay in dad biyaha baara dadka dabaasha loo yeero taasna waxay gaartay in la ogaado baabuur inuu meesha ku jiro baabuur marka laakiin waxaa la ogaaday oo hadda naga haray raadintii iyo baadigoobkii gabdhihii la lacaa waana la xaqiijiyey inay geeriyoodeen wixii sababta ay u geeriyoodeen iyo wixii dhacayna lama sheegin ilaa hadda muddo ayayna qaadanaysa in la ogaado labadii gabdhood gabar baa la helay oo meydkeeda maaragtay hadda laga soo saaray biyaha meydkii labaad weli lagama soo saarin waxaanu suginaa in meydkii labaad la soo saaro waxaana rajeyninaa maaragtay in muddo saacad bar meelahaasa ay ku soo gabagaboobi doonto labadooda maaragtay marxuumna meydkooda meesha laga soo saari doono haddii la yiraahdo My name is Scott, S-C-O-T-T, Knight, K-N-I, G-H-T. I am the Chaska Chief of Police. All right, great. What's going on here? As you can see, we've had a recovery operation here all this evening in a holding pond just off of Highway 41. We have recovered the car that we believe was driven by the two females. We have recovered two bodies that we believe are the missing women we had been looking for. Positive identification has not been made yet, and that will be determined by the medical examiner tomorrow morning. We have spoken with the family. We have told them what we have found to this point and what they can expect going forward. We have no reason to believe that this is nothing but a very sad tragedy, a traffic accident, and we are very sorry for all those who lost their loved ones.